السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالة دوا دقنتا إلى اسكو دردري جوا مدهير سرقه بقول كي بقول واين دقان والبي دت كيسا اللي يرمرك سومالي شغال اسكو ملو مره وراي كلا تكتوا اكتين ني والبا بتولدي سواي مرك ريه ايران انا وادان هاي داد ولي قود بدول كودو عيار عيار قلين او وحسك عليان الو يقين وايان تنبحوا غا لابي لا سدح تولو ان الشباب اسكو جوغين سيدا بوعا ايو مغوكور يا مالا لما نويس كجرتا صار له صوتان ورلا قبا هي سما لا ساكي بوعو ولوغ دبا تگين نمانكي ان عدني اسما لهن بوعا عيار عيار لوغ تگا هو وا ميل فوك او كيني اي نمانكو دگناي ان 20 سنه اي ددكو اسلاها لكن نيم ولبا دولكي ساسا اسكلا شباب ايغو درب ما هان ددكا كلانه موس ما هان نيم ولبا مرهو تبعادو غورتا marke ساكي rag dhigi lahaa nimankaas helay runtii waa arin ku deesha leh, waa arin bogaadin leh, waa arin hambalyeyn leh. Waa qoladii ugu horeysay ee shabaab intii qof ka dilaan ka daba tagto soo disho. Soo disho waa awl waxa la dhigi jiray shabaab dilaan la unxisto. Ee shabaab aan dhaafiyo mid kale iska soo duuga jiray. Laakiin jid fiican aan saaka noo falay. Harun, jid fiican aan noo falayn. Hadda nin walba markee ninkii soo soo aarsada shabaabku meeshii joogan waa yaqaan hadtagu wali mana xaruun wax ka codsanahay inay muqukuri hal mar ay soo fiiriyaan walaalahay in reer muqukuri waa ogtiin ayaga shabeelada dhexay diris la yihiin diriska kumana cadeeyo kumana madoobeyo dhaqan reer shabeelada dhexay yeesheen muqukuri shabaab iska haysta yacas kama yaraadin canshuurtii laga qaadaa qoryahoodii guriga iska dhigteen mar hore bare shabeelada dhexay amal iska noqdeen muqta shabeelada dhexoo dhan boqolkiiba 99 al shabaab haysto marka balcado qayb iyo joor oo qayb laga reebo inta kala degmo iyo tuulo inta la yiraahdo shabaab haysto marka boqokuri maadaama ay shabeelada dhaax xigto dadkaas oo dhaqan shabeelada dhaxay bay yeesheen bo dhaqan xawaadliye ka sii dabar go'aan marka waa inaan nimanka saaka buuca tagay boqokurina ay xureeyaan taasina waa codsi aan u diri lahay nin walba tuuladu degan yahay hadduu ka ceshto ninku uu imaanayo uuna gurina ka kireen beerna ka kireen ima dhex joogi sidna uu yiraahdo war nin ka yimiday meel kale oo shabaab ahoo diin si kale kugu fasirayo intuu ku dhex yimaado uu ku dhex joogo uu kugu dili karaa laakiin haddaaba hii imaanin aad tiraadid uunu ku soo dhex gelin oo markaad aragta aad soo sheegtay waa wax ugu sahlan oo horta la samayn karo marka arrintaas arrin aad u wanaagsan waa aad iyo aad war igu farxad badnaay oon maqla waay ilaa markaan dhashay walaa bin idiima sheegayo inaan joogay iga dhigantahay maanta laba qof oo shacabaha ku dhaawacantay marka iyagana ilaahay ha caafiyo degaankooda loo xureynayo haddii magaalo dagaal ka dhaco xabadda ciid oo weeftahay guryaha tagtaa marka dhib mala labadaasna iska daaweysanayna dadkii shabaabku gunta ka dhigeenoo canshuurtoodu ay cunaynay ahaayeen marka meel dagaal ka dhacay weefta lagama waayo marka labadaas qofne maanta in si kale laaba aan ugu duceynayn ilaahay caafiyo insha allahu tacaala marka aad iyo aad waad ogtihiin deegaanada inta badan boqolkiiba annaga 98 xuraan nahay laakiin diriskayna 99 dhulka waa laga haystaa marka dadku afkana waa iska leeyihiin korkana waa iska geeyeen laakiin shaqo isku ma laha Soomaaliyo shuqul isku ma laha nina waa gumaysi qaate nina waa gumaysi dit waxa kaloo xawaalaha dhexdiisa haddaan ku soo laabto maanta imankan looga daya karo waxaa ka mid a dadyoo badanaa la dilay oo ninkan saaka dagaalku ka bilowdo uma horeynin cid walo isweydiina ma aragta way iska tegi jireen qaara xataa intii soomaali kale dishii diyo qaatay inuu taliyihii saldhigga beledweyne ugu dambeeyey ninkii dilay lama galay ku qayilaan ayagana dabageed uu lacag u keenay iska qaateen ninna shabaab uu 97 kilomitr intuu uga dara tagay oo kasoo aarsaday marka gun inaad noqoto waxaa ka roon ina gibar ayna kaa hirin oon lagu caaynin oo indhoxumada aadba adduunka la dhaafto oo dhammaataa ka roon wallaahi go-aanka nimankaas saaka qaateen wuxuu yahay magac xumo inaan dhammaana soo kama fiicno ha haddana ayagoo aan dhammaano guul joogo oo ayagu wax soo dilay soo laabteen fiiri marka geesinimada waxaa la yidhi waa in yar ood lugaha dhulka ku hayso in yar ood lugaha dhulka ku hayso war inaad gun noqoto oo kii wax iska celi waayo aad noqoto oo kii la dilay aad noqoto oo kii dullugahay aad noqoto oo ummadda kugu sheekaysata waxaa ka roon juf noqo kurtigaya allahaaba haddaad dhimato lagukuma sheekaysanaya waa la iska kaa
maana moqta hebel waa fiicnaa la una xariista lagu dhaha laakiin maana walba hadii gow lagu siiyo oo shib tiraado oo gow lagu siiyo bacmadow lagu siiyo oo gow lagu siiyo lagu tacsiyo magac xumadu meesha ka bilaabato oo kaftanku kaaga xir maawa marka jidka leediin falay reehiiraan oo qaada ninkaas wuxuu sameeyla sameeyaa wax ka fiican ma sameey kartaan anaaba ogbo maba sameey kartaan intuu sameey sameeyaa haddii nin leedinka dilo soo dila haddii tuulo leedinka haystana xoraysta laakiin wareyaasee ku keentay qofaa leega dila meydkan fariid gashana diyaan qaadana war billaa caleeg adinka nimayow see waa idinka yihiin salaanta waa kaa qaada maxameera see waa idinka yihiin wareya see waa idinka yihiin marka kuwa dhahaya marka beledweyne iyo booca waxay isku jiraan 40 kilomitr ayaguna dhulka ma yaqaaniin waniba dhulka soo kala barta haddii kale annagaa booca ka imaanen na weydiiya beledweyne markaad joogto tarasheentaa 30 kilomitr kilomitrka kaloo 40aadna wuxuu ku yaalaa noorfanax intaan la gaarin dalcadda maygaag qofka yaqaanuu ku yaalaa 40 noorfanax ka soo kaaba 40 ehbo kaas markaad ka tirisa kiisa kalena bardaha jilcow ee garsiyaaniyuu ku yaalaa 10 kilomitr waa bardaha jilcow markaad joogtana booca hoostaada waa waxay kuu soo jirtaa 10 kilomitr marka 60 kilomitr ilaa 70 kilomitr isku jiraan ma ahan 40 kilomitr beledweynaad ka baxday saad u tirinaysood usocotood usocoto mitir dheeraaba suranba oo talyaanigii qoray markii tarasheenta xagga loo dhaafo oo buuntada yar aana la gaarin mitirku waa ka suran 30 kilomitr waa beledweyne iyo tarasheentu ka kalena meygaaguu suran yahayo intaa noorfanax la gaarin waa ku yaala 40 beledweyne marka laga tiriyo xamar marka laga tiriyna 390 waa bardaha jilcuna midka kontanaada ku yaalo booca kor uga aadan booca laamigu ma mara booca webiga waa laamigu kor uu maraa garsiyaani uu maraa marka dhulka saas annagaa geedgeed u naqaaneena wareysta 40 kilomitr wax la yihaha ma jirto 75 kilomitr ilaa 60 kilomitr waa bardihi jilcoba kilomitrka kontanaad ku yaala beledweyne 50 u jirta boocana webigiisa jirta haddana masaafo kale waa qofka lugaha 2 saac ilaa 2 saac iyo bar u socda kii ordana waa 1 saac iyo bar marka haddii dhulka aanad ka imaanaa ood xoolo ku ilaalsanaa oo aanad xoolo ku safrisanaa oonad u lugaynaa oona intaan nuurfanax ka safarto aanad halgan u safrin inuu dhulka ma taqaanid hanooga dhiilin adoo weligaa hiiraan tigin hana dhiin 40 kilomitr bilaa caleeg niyo nuurfanaxa 40 ka dheer nuurfanax iyo boocane maalina la iskaga socdaa marka ciyaarta naga dhaafa nimayow ciyaarta naga dhaafa dhulka hanooga dhiilinay annagana weydiiya xay isku jiraan dhaha annaga idiin tirinayne mitirka koowaad meeshuu ka bilowdaa idiin sheegaynaho oo beledweyne 10 kilomitr u jirta balaawga marka laga tiriyo talyaanigu 10 u dhisay kilomitrka soomaaliya marka reehiiraanu runtii aada idin bogaadina jididkiina furta dhulkiina awalba nabad u idin ahay soo boodadan iska celsha nimanka ma arkino inay tabar badan lahay hadda soo ma arkina yaa rag sow idiima saamin rag magaca xumada dhimasho ka doorbeda soo saaka idiima saamin oo tabartooda ma arkina intaasay guushu jirtaa sharaftuna intaasay jirtaa magac iyo taariikh inay kuu baxdana intaasay jirtaa ogaaw intaasay kuu jirtaa bas wallah marka intaasay kuu jirtaa waxa waayin ninka ragga guushiisa ha la siiyo anuu galdaradana ma aqaano guusha qof kalela sheegtana ma aqaano caliga kale xataa aanan guusha xaruun la sheega karin xaruun asaa isxuray asaa soo aarsaday asaa meel la tigi karin tagay asaa guul gaaray u hambalyay adiga xasidnimada iska dhaaf u hambalyay caliga kale soo kuwii inta la dilameydka fariidka gashanay maaha anugu waxaan aragnaa sheegaynaa marka hadda laakiin jid loo sameeyey hadda kabacdi waxay samayn lahaayeen saaka la baray saaka la tusay waxay samaynayaan biri haddii wax ku dhacaan waxay samayn lahaayeen maanta la tusay marka guul sideedaba intaasay kuu jirtaa iyo inaad taariikhda tigtid iyo inaad magac ka tigtid taariikhda iyo magaca ayaga isqoro qoritaankaagama baahno marka aad iyo aada u hambalyeyna nimankaasina u hambalyeyna halkan usoo galay runtii raganimo ku faanid la waa deegaanada soomaalida weligeedba kama dhicinba ya waa markii ugu horeysay farmaaj ma dhihi jirno waa markii ugu horeysay iyo qayro iyo waa markii ugu horeysay marka markaa wax fiican samaysa marka adigana way ku anfacee dadka kula degan way anfacee diriskaada banaanka anfacee qof kastae anfacee marka hadda wayna wada anfacee waxaan samaynayna waa naqaanaa muqukuri wadada u marayna waa naqaanaa shabaab haddii qof dambe dilaan sidan yeelayna waa naqaanaa kuwaan dhulkoodii inta laga qaatay soo qaxay oo shabeelada dhexa degan ayaguna xataa way nooga dayanaan koobigay copyright aynagu samaynaa waa ogahay waa sii ogahay marka marka waxa waaye marka reehiiraan oo dhan ay guul u tahay kadibna ree shabeelada dhexoo dhulkii ka maqan yahay haddana guul labaad u tahay wax fiican markaad samayso waa iskakaas waa lagaaga dayana cid kastaa ku dhahayso wuxu waa sahlanaayan anna waa samaynaa marka maasha allah iyo hambal iyo guul maalintu iday wacnaataa idin leahay insha allahu tacaala mar dambo nimankaas madaxa duubanne waa la iska celi karaa waad aragteene yayna idin caga juglaynin
سيبنا بلد كاتا نرعد بدن انا اوصى ماي نواي نرعد بدن وكيالو كاميرا كجرت انا تدك وقلي نواي ميل كستم على جبنا يعني تقدو ان سي اي دي كدقنو اون قبل كاس بقول بقول ميل اسكو هلاي كرا كدقنو واحد سيوا ادين كنياو تدك هدان نور حوات احمر يا مان هو وداك احمر ايو قفان لا اقونن مغارده ان هدان اركو الى وريا ما حتا ابني قدن بو انت سو لوو شيغا ميل دهر ما جرو وخو ان تلابه لا قادين ربان موغي ما ديبدمو ان qof walba waa inuu meelo habeenka u hoydo iyo meelo ka soo toosi meel lagu hagaago oo leh hadaan lagu aqoon waa adiga faafahin laga rabaa waxa halkan ka qabaneysa marka nabad ha laga wada shaqeeyo nin walba deegaankiisa waa dowlad wax liira ma jirto yaan lagu wareerin waligeedna dhalamayso marka adiga goof kaada dhaxal awooga ah qof walba ku dadaal qof walba aabaha wuxuu kaaga tagay oo dhaxalkii awooga ah oo halkaas ah oo deegaankaada ma shirtaan noqotay ku dadaal dowlad aad sugeysid ma jirto balad weyn ciidanka jooga oo 20 kun askari waa ka badiin wax ay qabtaan ma jirto hordooda dadka lagu dilaa isku halayn marka dowladaa joogtay kor qaraa joogay haram cada joogtay waxba kama jirto adigu amaankaada adaa ka masuul ah isku badnaa bas ad wax baa ka sugan lix saldhig ciidana balad weyn ku taalo military ee police ma aya habeen kastan waa tii la soo dhaxmaray marka wax ka jira in dowlad amnigaada ku halaysid oo wax ka sugtid ma jirto waa ta xamar isku haysto maanta reer waxa sanaya habir gudiray xamar ku diriro haayaan ayagoo niisa kala taabacsan marka dawladdu waliga ha suugin haba suuginba ninkii dawladnimada laga suugaa haba shaatigaada dadka ku weeraro marka aduu isku tala gal qof walba miirax kaadu ku xiro aadaa idin salaama.